ಸಾಯಾ ಅರಕ್ಕಿದ ಸಯೋವಿ shidaalku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay ee ay dibadda ka soo dhoofsato Soomaaliland marka laga yimaado kumanaanka gaadiidka ah ee ay adeegsato bulshadu isla markaana isticmaala shidaalka waxa ku xidhan qaybo badan oo ka mid ah nolosha bulshada Soomaaliland sida shirkadaha laylka iyo warshadaha wax soo saara oo adeegsada halkani waa xarunta shaybaadhka shidaalka ee wakaaladda shidaalka qaranka sanada badan waxay gacanta ugu jirtay dad shacab ah iyo ganacsato madax banaan waxay dib ugu soo noqotay gacanta dawladda sanadkii dib urashadii xukuumadda madaxweyne biyehe laakiin markay dawladdu gacanta ku qabato xukuumadu gacanta ku qabato waxa ka fikiraysa dantii guud ee ummada marka talo kale marka eegto ma tan shaybaarkan oo kale dib waxa ogaanaysa misal ayna keeni karto gaas xun petrol xun naftu xun waxa soo dhan baa dhici kara laakiin laboratory wuxuu qiyaasayaa in wadanka galo gaas ama shidaal aad iyo aad u sifaysan aad iyo aad qiimo leh oo aan dhibaato u geysan bay'ada aan dhibaato u geysan dariiqda marka la marayo oo aan dhibaato u geysan baabuurta oo ay wax kasta noqdaan si habboon oo isbuusa oo ku habboon deegaanka xukuumaddu iyadoo ka duuleysa baahida loo qabo shaybaadh qaran oo qaabilsan hubinta tayada shidaalka dalka soo gala ugu horeyn waxay dhistay dhisme weyn oo diyaarsan hanaan shaybaadh shidaal oo dhalleeyahay sidoo kale waxay ku sameysay casriyeyn iyo qalabeyn iyadoo u dhammaystirtay dhammaan qalabkii uu shaybaadh u baahnaa waxaana laga hawlgeliyey khubaro aqoon turugsan u leh shidaalka iyo ilaalinta tayadiisa basically we test diesel, that's gas oil, and petrol or gasoline for the purpose of controlling the quality of petroleum coming into the Republic of Somaliland. Markan, Somaliland waxa soo gala shidaal la hubiyay tayadiisa, isla markaasina gaarsiisan heerka hubinta ee caalamiga, badqabka gaadiidka, makiinadaha loo isticmaalo shidaalka iyo deegaankuna waa mid sugan. Our results are very much reliable and they can be tested anywhere else and find that we actually conform to international practice of testing petroleum products. Thank you.